من magacayda waxa leeyahay Dylan Osman waa gabar Soomaaliyeed oo journalist ah u dhaqaaqdo arrimaha muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed gabadhan arin aad u foolxun ayaa ku dhacday oo nasiib darro ah waxa dhacday arin yaab leh intaan gabadha waxa ku dhacay aanay idin sheegin qarkiin laga yaabo inaad la socotaan wacyigelinta aanan u gudbin Christian Peterson wuxuu yahay ninka sheekada ay dhaxmareysa gabadhan ee musiibada ku sameeyay Christian Peterson waa nin Swedish ah oo waliba Swedishka cad ah oo Kristana qoyskiis qaar ahaan ay Yuhuud Israa'iil ka soo jeedaan waa nin muslimiinta iyo ajnabiga aad u nacab oo nationalist ah wadaniyad ama aaminsan ba ajnabiga inay dalkiisa qasayaan gaar ahaan muslimiinta asna waa journalist markii labadoodu waxay ka sameeyeen journalist isla yihiin meesha iskimid ay keen go'aan wuxuu ku gaaray inuu gabadhan fadhaxeeyo ama dib u geysto isku dayay gabadha inuu xiriir la yeesho laba sano muddo laga joogo xiriirkii baa u hirgalay een jacayl baa dhaxmaray ama whatever wuxuu ahaado gabadhii buu xiriir la yeeshay uu la xiriir laba sano oo xiriir la dhaxmaray intaas asaga kama ahayn gabadhan inuu xiriir la yeesho ama ay wax dhaxmaraan ani kama hadlay muslimina muslim ahayn gabar muslimina inay la xiriirto xitaa qof ajnabi ka muslimi gaal wuxuu ahaaday gabar muslimina inay la xiriirto sax maahan een inay wax dhaxmaraan sax maahan wixii dhan baa gabadhan dhaxmaray ninkiiba xiriir la yeelatay laba sano oo khiyaano ah ayuu ku sameeyay ninkan ayadan qaladka ay gashay ahayd nin ajnabi ka ah oo kristaana oo aan shaqo isku lahayn oo cadow ah ayay saaxiib la yeelatay marka dagaal ku jirto waa inaa is ilaalisaa gabadhan ismay ilaalin ninkan intaas wax walba oo ka diyaarin kara ayuu ka diyaariyay ayadana daacad bay u ahayd waqti bay la qaadatay ugu dambeyn laba sano oo wujoodi ah laba sano ay dhul u seexday uu isdabaaliyay laba sano kadib maalintii daraad ahayd ayuu barta X iyo Twitter wuxuu ninkan ku soo qoray qoraal aad loola yaabay wuxuu sheegay gabadhii muslimada ahayd kaliya iyada ma ahan marka waa meesha dadka dhan ay ka falcelinayaan wuxuu ninkan durayo ajnabiga Soomaalida muslimiinta ayuu aad u duray wuxuu yiri gabadhii khatarta iska dhigaysay oo maartay inay ajnabi ay maartay ajnabi uu iska dhigayso muslimad fiican iska dhigaysay balaay iska dhigaysay wuxuu dhahay ugu dambeyn farahan ku dhigu dhahay sawirro qoraalo warbixino gabadhii buu maartay dhulka la galay markuu intaas sameeyay bartii Twitterka waxa ka bilowday falcelin aad u xun oo gabadha maadaama wax walba laga hayay nolosheedii oo dhan laba sano qof waqti kaga qaatay arrin sahlan ma aha waatana marka meesha la rabo in lagu baraarugo haddaad fahanteen gabadhan muhiimadda waxay tahay inaan gudaha usii galo maro faahfaahinta muuqaalada iyo fiidiyowasha iyo sawirada usoo dhigana gudaha galo maro iyo qoraalkiisa laakiin waxaan rabaa inaan laba arrin ku baraarugno arrinta koowaad waa bilan iyo dadka lamida ee Soomaalida ah war marka magac yeelato ama aad dadaasho ama ilaahay meel ku gaarsiyo adduunyadaada sirtaada lala kaashada koow laba waxaa la noqdaa qof taxadaro oo taxadar badan waxa uu sameynayo laba jeer ka fakaro ilaan dadka adiga aad kula jirto xarbiga majuudiga ayagana ma hurdaan aday kugu soo maqan yihiin bilan waxay ilowday in lagu soo maqan yahay waa isdayacday dadkeena Soomaaliyeed markay caan noqdaan magac yeeshaan ajnabiga lagu imtixaanay bilan horta qaladkaasa ka dhacay war dadka aad la macaamilaysaan iska jira war qof ajnabi ah isku dhiibin qof bini aadam dhan la iskuma dhiibi laakiin ajnabi ka sii danaya war qofkan wuxuu ugu talagalay gabadhan inuu nolosheeda burburiyo laba sano ayuu isku soo xiyay sida abaysadii oo kale wuu u soo gurgurtay dhulka u seexday bilan iyadana kama ay fakarin war dadkan way ogeed baa leeyahay inuu cunsur yahay inuu cadaan yahay inuu kristaan yahay waxaasoo dhan way ogeed sidee ku aaminti waa dadkii ay weerareysay war dadkeena waa inay ka fakaraan ajnabiga loo ordaa in ajnabi xiriir dhan ajnabi inaad guursato qof markuu caan noqdo marka billaahi calaykum hala taxadaru dadka aan la noolahay dad dagaalka adigu kula jirta mid ka daran kugula jiro dhanka fakarkaa jiro dad raba adiga inaan ku magac dilaan baa jiro